aqoonyahan maxamed ali bile oo kamid ah aqoonyahanada somaliland sida weyn looga tixgeliyo ayaa isagoo ku sugan wadanka nigeria faaqiday safarka ay mas'uuliyiinta xisbiga wadani ay ku tageen wadanka kenya gaar ahaan magaalada madaxdiisa nairobi aqoonyahan bi ayaa si cilmiyeysan u naqdiyay suurtagalnimada qodobada ay mas'uuliyiinta xisbiga wadani ay ku tilmaameen inuu safarkoodu daaranaa oo ay ugu waaweynaayeen arrinta xoolaha soomaalida ee sacuudiga u joojiyey iyo qaadhan ay sheegeen in ay abaar hawso ururiyeen hadaba aqoonyahan maxamed ali bile oo si faahfaahsan amuraha si uga hadlaya waxa hadaladiisii kamid ahaa waxaan jecelay maanta inaan in yar ka idhaahdo arrin maalmahanba warbaahinta isla dhex marayso oo ku saabsan wafdigii xisbiga qaranka ee wadani uu ku tagay magaalada nairobi oo dadku ay sawiro kala duwan ka bixinayaan wafdigu wuxuu inoo sheegay in ay arrimo badan oo danta qaranka ay u tageen magaalada nairobi oo ay ka mid yihiin abaaraha oo ah dhibaato weyna ummaddeenna haysata oo ay ka mid yihiin xoolaheenna oo la xidhay oo ahaa lafdhabar dhaqaale una baahan in arrimaha laga howlgalo soomaalida waxay tidhaahdaa muslinoo run sheeg muslinoo run noga qaado waxa weeye dee maadaama xisbi qaranna uu yahay xisbi qarannada waa hanti qaran hadalka ay sheegeen de kolle anigu sidiisaan u qaatay marka anigu sida ay xaqiiqiga tahay oo wafdiga rumaysan hadallada ay ku hadleen iyo barnaamijyada ay soo dhigeen ayaa haddana markaan arrimihii usii fiirsaday waxaa ii soo baxay in sidan wafdigu ama u dhaqmay ama u hadlayaa ay gebigeeduba iyadu tahay ta shakiga abuuraysa hadda waa laga yaabaa in ay daacad yihiinba laakiin soomaalida waxay ku maamahdaa nin guntu xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa guntu xumaan baa meesha ka muuqata sababo badan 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 baanan ka fakiray oon aada uga fakiray laakiinse kuwa muhiimkun baan ka soo qaadanayaa ta koowaad aan isweydiino horta xoolaha maxaa loo xidhay dadba waxbay soo sheegaan qaar baa halkan hub soo sheega qaar baa idhahda hubka yeman tegaya ayaa soomaaliya sii mara qaar baa idhaahdaa kan kale laakiinse sababta xoolaha loo xidhay dee dowladda sacuudiga way soo qortay iyadoo qoran baa lahayaa oo qodobaysan oo cad xanuun baa loo xidhay xanuunka noocu sii yahay iyo noocu ka sii yahayna waa la soo sheegay waxaana loo soo gudbiyey hay-adaha caafimaadka khuseeya marka horta qodobka koowaad waa kaa haddii la doonayo in la daweeyo oo sacuudiga lagala hadlo ama cid kale lagala hadlo xoolaha la xidhay in la furo de waa arrin caafimaad arrin caafimaadun baa lagaga jawaabi karaa yacni sacuudiga inta loo taga la odhan maayo alla waan idin barinaya waan maaragtay dad masaakiina unahay xoolihi baad naga xidheen dhaqaalaha naga xume waan idin baryaynaayo maaragtay noo fura de kuma furmayaan caafimaad bay soo dhigan qodobo kow laba saddex waxaa arrintaa ka jawaabi kara uun hay-ada caafimaada u jawaabo kow laba saddex iyaguna yidhaahda tallaabadii laga qaaday sababihii wixii oo dhan halkaa oo la gudbiyo marka horta xoolo in wafdi iyo laba wafdi iyo saddex wafdi iyo xitaa wafdi dowladda soomaaliland ka socda hadduu tago dee xoolo lasoo furaya ma jiro because marka hore aanay ahaynba dariiqii lagu xidhay qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan kaba soo qaadba bal hadda wafdigani xisbiga wadaniga qaranka ee wadani uu intu wax isbiday isyidhi malaha idinkaaba wax qaban kara ee taga horta intaan wafdigu dibad u bixin de waa inu la sii fadhiista wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo dadkii kale ee khusaysay ee maxjarkii iyo dekadii iyo ciddii kale si uu u ogaado oo bal waxaan lagu soo xidhay iyo de waxa laga yeelayo yacni ilan cirka wax kama soo dejinayaa cidina iskaba dhaaf wadane xitaa hadduu xisbiga kulmiya tago xitaa haddii dowladdeenu tagto xitaa hadduu madaxweyneenu tago waxba lagama soo qaban karo because arrimo caafimaad baa loo soo xidhay arrimaha caafimaad dad caafimaadun baa ka jawaabi kara marka horta taasi waxay shaki gelinaysaa sideebu markaa afar qof intay israacaan oy maaragtay dee dhoofaanun xal u soo helayaan taas waa mid qodobka labaade muhiimka waxa uu weeyaan dee sacuudigu xaggaasuu inaga xigaa hay-addii soo xidhayna xaggaasay joogtaa jidde iyo riyaad iyo dahraan bay xafiisya ku leedahay nairobi xafiisya kuma leh marka xitaa safaaradda sacuudiga nairobi joogta xataa hadday isidhahdaan la kulmana safaaradda shuqulka mar kale aqoonyahan bile ayaa carabaabay qaababka iyo sidoo kale sida ay u bixiyaan beesha caalamku deeqyada amba adeegyada ay wadamada ugu deeqaan isagoo amurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa horta marka hay-adaha caalamiga lala kulmaya ama ummadaha caalamiga ama dowladaha sidan inagu aynu haysano maaha dadku iyagoo socduun dad uma tagaan oma yidhahdo abaaraan kala hadlaynaa inta miis la fadhiisto dadku proposal bay qoraan
proposal baa la diyaariyaa sharaxan oo cad oo geexan oo waxaad rabto oo maaliyadiisii wata oo laga sii saxeexay dalka oo cid kasta wata proposalkaasaa la hor dhiga. Proposalkana dowladahan loo tegey ama hay-adaha loo tegey habeen iyo laba habeen midna kuma abruuf garayaan. Waxaa laga yaabaa inay dhahdaan miisaaniyadda kal dambe ama miisaaniyadda kal saddexaad baanu ku daraynaa si kal saddexaad ama kal afraad mashaariicdaanu fulinayna uu qeyb uga ahaado. Marka mashaariicda daama dowladda hausoo dhiibaan ama NGO hausoo dhiibaane, laakiinse proposal cad oo la sameeyey oo miiska lasoo saaray oo sharaxan oo inta beguu ka kooban yahay, inta miisaaniyaddiisu tahay, gobollada uu ka hadlayo, inta gobole laga hadlayo, waxa uu ka hadlaya wuxuu yahay, ma balliyaa la qodaya, ma ceelal riigaga la qodaya, ma dadka reer miyiga ayaa baabuur loo diraya oo laga soo raraya dhulkan ay degan yihiin oo loo raraya dhulkan oo degan, ma lacag baa la qaybinaya, ma diyaaradaha intay cirka tagaan daruuro artificial la sameynayo, roob soo daadinay, de waxyaalo badan baa la doonaya in la sharxo. Yacni waan tegay inaan saddex nin oo cadcad unbaan lasoo shiray, boqol sanood inbaa dad cadcad lala shiraya haddii ay dee sida abaari ku tegayso. Taasi waa halkeeda. Qodob kalaa imanaya, hay-adahan aynu had iyo goor la xidhiidhnaa laba nooc bay u qaybsamaan, intergovernmental agency iyo inter agency. Safaaradaha, UN-ta, Bangiga Adduunka, hay-adda IMF, afartaasi waxaa loo yaqaanaa intergovernmental agency. Cilaaqaad lama leh NGO iyo xisbi iyo urur iyo waxba cilaaqaad lama leh, mana siiyaano heshiis lama galaan, dowladun bay la saxeexdaan. Anad Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.